madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan casha sharaf ah oo lagu soo dhaweynayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka soomaaliya. Haddaba casharafkaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka banaadir. Waxaa warbixintan magaalada muqdisho nooga soo diray wariye cabdirasaaq aadan quslaaye. casharaftan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka gobolka banaadir, waxaana goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale saddexda maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. ugu horreyn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay in iskaashi buuxa uu dhex maro dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. waxaana leenahay habeenno badan sidaan oo kale noo yeeraa leenahay daal liira mar kale waxaan rabaa walaalahay martida noo ah ka yimiday gobolada iyo degmooyinka iyo dalka qaybihiisa kala gudugsan iyo dowladaha, waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin ajiibidiinnii iyo doodii iyo maxaan ku idhahdaa tala wadaagii 2 bilyan usoo dhaafay sida aad u muujiseen dalkaani in uu meesha ka dhaqaaqo oo aniga runtii aad iyo aad ii dhiiri gelisay markaan maxuu ahay araadiina iyo afkaartiina iyo taladiina markaan dhegaystay. runtii rajo horle iyo maxaan ku idhahdaa tamar horle isii gelinayso waa idinkaga mahad celinayaa haddii aad noqotaan nabad ku taga degaanadii naguna salaama shacabka soomaaliyeed ee sharafta badan ee ku nool muxuu ahay degaanadaas. waxaa kuna halkan baaq uga jeedinayaa gobollada weli dhiman, waa laidin sugayaa ogaada. wadatashigii sharci maanta socday, kuraastiinnii waa bannaaneyd, ra'yigiinnii waa naga maqnaa, muuqaalkiinnii waa naga maqnaa. noo soo degdega oo ciyow maxaan ku dhahay tatashataan ood maamulkii samaysataan oo dowladda federaalkuna ay idinku taageerto idinku garab istaagto kulankan kulan ka dambeeya inaan intii aan hadda aan ahayn aan ka badan doono si ay taladeennu ay dad badan usii gaataan rajaynayaa. baaqaasna waxaan u dirayaa gobollada ee dadaalka xooggana ku jira in ay dhismaan maamuladii ka shaqaynaya ee leh maxaan ku idhahdaa hogaamiyaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku mashquulsan sidii ay maxuu ahay degaanada uga samayn lahaayeen ama uga dhaqangelin lahayn maamulka. waxaan leenahay guureysta annaguna diyaar ayaan idin nahay. waxyaabihii laga tashaday ee laga hadlay waxay ahayd in taageero buuxda la idin hayo sidii ay u curan lahaayeen inta dhiman, kuwana inta u dhammaystirmi lahaayeen una sii xoogaysan lahaayeen ayay ahayd. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya martiqaadka ay ka heleen, sidoo kalena waxa uu ammaanay maamulka gobolka Banaadir. dadka Soomaaliyeena dhibaato badan ay soo mareen, waxaan rajaynaynaa in midnimada iyo dowladnimada iyo nabadba la wada adkeeyo, nin walba intii ku aadan uu ka qabto. runtii aadan ugu mahadcelinaynaa madaxweynayaasha maamul goboleed oo meelaha dhaadheer ka yimid, runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. waxaan rajaynaynaa in kulamadan ayagoo badan oo marar badan lays arko ayagoo laga tashanayo sida Soomaaliya ay nabad u noqon lahayd oo caalamka sida uu yahay u noqon lahayd oo aan u gaari lahayn oo ilmeena u baran lahayn oo caafimaadka iyo xubba loogu shaqayn lahaa dhibaatadan looga bixi lahaa. runtii aad iyo aad iyo aadan ugu mahadcelinaynaa martiqaadkan sharafta leh iyo xafladan oo aad iyo aad u fiican, dad badan oo weydan lays arag laysku wada arkay. runtii aadan ugu mahadcelinaynaa mahad ilaahay iska leh. waxaana rajaynaynaa inay dadaalkaas oo badan la sii sameeyo sidii Soomaaliya ay dhibaato ugu bixi lahayd, gaar ahaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay iyo ku amisoom inay dadaalkooda dadaal ku daraan. waana mahadsan yihiin intii dhimateen allah u naxariiso, ku dhaawamay allah caafiyo. cabdirasaaq aadan quslaaye, kalsan TV magaalada Muqdisho.